orma wardeen waarina warde waaqit watnu uume dhaloota baabayyo waliigalle nu himate nyaapa gale in haddaadii jeclaani yaan tiriye 1992 orma wardeen waarina warde waaqit watnu uume dhaloota baabayyo waliigalle nu himate nyaapa gale eele cabtit biyya gala na tokkumaa waliigala nu obbole waliigallu adna waxaad leeda anoo nool dad ma dabastaagaay haddaana meeja waxaa lii leeyah ormow inigoo kaamile noo imaada nin leeyo anigu dad ma daba istaagi doono seen ku kaalinkadhasamaan ku keenna kuma keeni karo irdidana bareetuma wataendan bele kama wewe utae utakuja tutaenda na wewe ukibaki kwako sisi tunaenda warwadale wargumeesi 10 sana ay haddaaitoo waan isahayne dil haddaaitoo waan isdille nic haddaaitoo waan isnacne gumeesi aan ku jirno 10 sana gumeesi kuma jirne kasin jiru jaran madaalaysiino subax kasto nin gaal ha kuu taliyo madaalaysiino inkabatanu dameeraa badaashaae maysaan maanta kaasaan qab jaran feeri waxaan int fadhigo war indhahaadi kama dhergaa in miya iltanta in kuuftuaad fadhiga ma aragt ebad kaa ma aragt weli ma iyaaray kuuta ya dad matmar isaayaan arkay haddaay heblow haddaa la keenin war haylow la'aantiis irdid iyo badeetuma way tagi imow dheh hadduu fiyoobu ha imaado haddaa hayna dainsaaraan geynaynaae isaanne wallaahi billaahi tallaahi haddaa lii dhaho ibraahim sane gabana tayaaraan u ah nuux naasira gabana tayaaraan u ah tayaaraan u ah durfogaayo gabana tayaaraan u ah qasamnii anigu inaan kursi u istaago kursi yeelo irdid iyo bareetuma dowladeed ha la dhiso war waa daale dameerta way daashe isaame sisi tumekuja kwa harusi lakini kidogo tukiguzwaguzwa lazima tutoe jawabu maneno kama haina jawabu inakuwa ni ukweli sawasawa hii ndio tunatoa jawabu maneno mbili moja orma idil ma aha orma idil wey intay tayaar u taho inay wardowda shaqaynayso tayaara intay ku jiraan intay baale wey buubte doorey maxaa la dheh hala weydiyo doore hala weydiyo ani halii weydinin kaa doore weydiya inti baalle waa buubte xujay la harte doore xujay la harte xujada iyo inoo keenin wata anigu hadde waxaan rabaa irba ahaan tilaabadii u horeysay ma qaadin weli ma ducaysanin odayaal orma iyo orde intaasina qabaar ma keenin ma fariisanin weli soomaali weyn uma tagin waa soo soconna maanta ibraahim qeer allah ha siiye mwenyezi mungu afanyie ndoo yake ndoa ya baraka ya kheri mwenyezi mungu awape auladi ya kheri mwenyezi mungu ajalie ni ndoa ambaye imefungwa mpaka binguni amesema hawezi ingia kwa nyumba mpaka irba wakuje ni mtoto wetu hiyo msimamo ni kali sisi tukasema lazima tuje tusimame na yeye lakini irdida na bareetuma bado haijakuja irdida na bareetuma itakuja tutakuja mutatupokea basahar geisa ile pikipiki iko hapa itakuja ile gari iko hapa itakuja tutaingia kwa vifijo na nderemo na tutatoa sauti hapa tutatoa insha allahu taala jamia somali wen kila nyumba zamani sisi tunaenda tutaenda kwao jamia somali wen tuna ihsani kubwa ima wanajenga Nuh Nasir ima wanajenga Ali Wario umri tuko pamoja watu wana ihsani kubwa kwetu na kwa hii serikali tuna mahali kubwa kwao.
ormada waxay dhahaan fulay dagaalku ma dhinto nin fulay erad dagaalku ma dhinto markuu galbado dad uu sheeko ku laaya nuh naasiraaf alin waariyo ha ololte kulo ali waariyo tiif aliyashaaq ha ololte ibraahim saneaf ali waariyo subax kasta waa sheeko meja waa laga tagay mar horaa laga tagay meja dowlaan u jeedna intaynu soconaa dowlaan u jeedna dowlaan u jeedna my friends waxaan yeeran ka baxa loodeedii iyo loodaadi geelkeygii waxa waa laga fiican yahay